شيخ السلاد محمود الشيخ شنتاي او كميدا ددكا عانكا كابره بلشدا اسلا مركا انا او اديقا ددكا دانتا يراها ايا فري حفيس او بلشدا سوماليهد او اديق دونا حفيس كان ايا وحا او كشاقين دونا عاوينتا ددكا دانتا ير اي وعي قلينتا بلشدا يدا او لريبا يو وحيا بها دقان اهان يدين اهان بلشدا ان او ناكسنين لسنا فري يو عبسدا الهي munaasabada xariijarka ayaa waxa ka soo qayb galay wax garad ah abwaaniin dhalinyaro baraha bulshada caanka ah siyaasiyiin iyo waliba bahda saxafada sheekh shantay oo ugu horeen hadalka qaatay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay xafiiskan cusub iyo shaqooyinkiisa waxaan u mahadcelinayaa bahda saxafada dhaqanka beesha mudulood oo nagala joogo sultan daahir iyo abwaan garad nuur xuseen iyo dhalinyarta baraha bulshada wax ku gudbiso qoslaaye waxaan u mahad celinayaa iyo walaalkay wasiir mahad insha Allahu ta'ala waxaan ku faraxsanahay saddex sano kadib in maanta ay dhamaatay walaalkay abwaan garadna carabku ku dhuftay qeyr Allah siiyo isku fikir baanahay sheekh shantay meel uu ka soo duulo malaha marka insha Allahu ta'ala in maanta aan sal dhignay xarun noo gaara oo umadaan ugu adeegno fariimahayna aan ka umada aan kala wadaagno inaan maanta yeelanay oo Allah Rabbul Alamin uu gacanta noo geliyay aad baa u mahadsantihiin sultaanka wasiirka abwaanka dhalinyarada saxaafada qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabada ayaa dhankooda bogaadiyay xafiiskan iyo howlaha sheekha uu hayo bulshadiisa waxaan maanta joognaa studio cusub oo sheekh shantay aan halkan ka furayno studiyahan wuxuu naqad doonaa studio loogu adeega umada Soomaaliyeed sheekhu sidiisaba markii horena umada u adeegayay haddana wuxuu si laba lixaatiyay studiyahan cusub oo bulshada Soomaaliyeed ugu adeegayo waa la og yahay studiyaha sheekh shantay waxa uu qabad doonyo waxa kamid ah inuu wacyigelin ka soo jeediyo inuu umada ugu shaqeeyo mataqaana bulshada wixii dhabaya ugu sheegiyo inuu mataqaana tabarucaadda iyo umada u gargaarkeeda uu ka shaqeeyo in uu ka shaqeeyo wax walba oo umada Soomaaliyeed anfici doona sheekhu waa sheekh caalima oo halkan mataqaana studiyihiina idin adeegi jirana awal si oo bareyfada uu ahay haddana studio weyn oo umada Soomaaliyeed kala gaaro uu sameeyey waxaa farxad ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xariijarka xafiiska sheekh Salaad Maxamuud Shantay oo horeyna diinta islaamka loogu adeegi jiray dacwad wax badan ay ka soo socotay mar kale toodna maanta lagu daray u adeegitaanka dadka masaakiinta ah oo taagta daran hooyada masaakiinta ah aabaha miskiinka ah sheekh Salaad aad baan horta ugu mahadcelinayaa ugu hambalyeynayaa guusha uu soo gaaray waa soo dadaalay howl dheer uu soo qabtay siisana ninka ragga ah waa kii daqarro kasta oo gaara aflagaado kasta iyo aan ay kasta uga timaado u dulqaato oo hadafkiisa ku gacan adeega sheekh Salaadna hadafkiisa waa u soo gacan adeegay maanta wuxuu gacanta ku hayaa dacwadda diinta islaamka lagu fidinayo dadka waxyaabaha diinta islaamka lidiga ku ah banaanka la taagana looga hortagayo sidoo kale tood wuxuu ku soo daray hooyada masaakiinta ah ee caawa qadaysa inuu garab istaago mar kale toodna waxaan rajaynayaa inuu horay u sii wado oo dhismaha masaajidada iyo dayactirkooda iyo howlaha diinta wax kasta uu adeegayo oo ku sii daro dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda kala joogana waxaan leeyahay sheekh Salaad Salaah haddii aad aaminsanaydeen inuu qaldan yahay maanta dowladdii dhameed ee Soomaaliyeed ayaa shaqadii la soo gashay oo kuwa farta ku fiiqayay ka qabanaya oo raadinaya reebista xumaanta iyo farista wanaagga isagoo mutadawac ah iyo gargaarista dadka liita ee aan dabka shida karin waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii wado shaqadii mutadawacnimadaheed ee aad waad isu xil saartay booska ka banaanaa bulshada Soomaaliyeed ee adigu aad isu xil saartay haddana dadko dhan ku baraarugeen sidoo kale waxaan rabaa inaad maxaa la yidhaahdaa sheekhu wacyigelinta bulshada
Soomaaliyeed inaad xafiiskaaga ku soo kordhiso haddii dalku dagaal uu galay aad baraarujintaasna aad qayb ka qaadato oo maxaa la yiraahdaa Itoobiya Soomaaliya inaad dhexdhexaad ka noqon doonin insha Allah sida hore lagugu yaqaanayna aad laba jibaarto maxaa la yiraahdaa howlihii gargaarka dadka iyo reebista xumaanta iyo farista wanaagga oo aad caanka ku ahayd baraha bulshada caanka ugu ahayd intaasan kugula dardaarmaynaa Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah